assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan waa mar kale iyo toddobaadkan barnaamijka xiisaha badnaa ee xulka toddobaadka iyo salaamaha waa waqtigaynu lahayn habeen toddobaad kasta ayaa barnaamijka alaab aan ku kulannaa waxaan ugu talagalnay dadweynuhu in ay isku salaamaan waayo way kala baadeen waxaa laga yaabaa dad inay kala fog yihiin caalamka daafiisa haddii aad ku kala nooshihiin barnaamijkani waxaa idinku talagalnay oo rtd-d ay u qorshaysay in shicib weynuhu meel kastoo ay joogaan hambalyada ay isku diraan toddobaadadii aan soo dhaafnaa farxado badan ayaa jiray iyada oo toddobaadkii aan ka soo gudubnaba dowladdii cusbayd ay hirgashay taasi oo salaamuhu ay ku soo qulqulayaan hambalyada rtd-d si loo salaamo wasiirada cusub iyo weliba madaxweynaha jamhuuriyaddii marwada koowaad oo toddobaad kastaba barnaamijka shicibka aan ugu talagalnay in fariimahooga iyo salaamahoogaba halkan barnaamijka ay ka marayaan waa mar kale iyo barnaamijkii oo aan qodobka ka jarno xubinta ugu horeysa waxaan filayaa telefoonka aan ku bilaaban doono in aad ka faa'iidaysataan oo qof waliba qofka uu jecel yahay cawiiskan caawa ah barnaamijka uu ku salaamo si qalbiga iyo niyadda intaba ay ka go'an tahay dadweynaha ku nool caalamka daafiisa waayo cid walba cidda ay jeceshahay waa haddii ay suurtagal looga weydo inay gaadho waxaa laga yaabaa in dhambaalkooga hambalyada hawada ay isku marayaan taasi oo qayb ka ah salaamaha kala gedisan ee tv-ga caalamiga aad uga barateen toddobaad kastan aan ku soo qaadano barnaamijka xiisaha badan xulka toddobaadka heesi aadan soo weydiisateen iyo qaar kale oo aan filayo in niyadiina ay ka go'an tahay ayaanu barnaamijka toddobaadkan ku soo qaadani doonaa si isla waqtigaasi idinkuna aad hawada inta aan ku jirno aad uga faa'iidaysataan oo dhegaysiga aad dhegta u dhigtaan isla markaasina aad ku faraxdaan waayahay farsamo yaqaaniinta ayaa caawa waxaan leeyahay balada qofkii ugu horreeyay talow nasiib yaa u yeeshay alo aan soo dhaweeyo barnaamijkii ayaana bilaabanay asalaamu calaykum walaal waa kuma ninkaas daahirow halkeed ka soo hadlay caawa waa tahay daahirow khadka waad ku jirtaa ayaad jeceshay caawa inaad salaanto daahir haye haye inankayga saxiib haye inantay samira waayahay walaashay sacaade faarax ciye waayahay waasaadno salaamiyooda waad mahadsan tahay barnaamijku noo bilaabmay daahir baa noo furay wiilkaasi ama inankaasi ka soo hadlay balbala daawadayaasha kalena waxaan filayaa xamdiyow in ay soo dabageli doonaan si ay uga faa'iidaystaan barnaamijkan oo aan ku soo qaadano telefoonada kala gedisan alo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waayahay walaal magacaa waxaa la idhaahaa marwa daawi marwa soo dhawow waa barnaamijkii salaama waxaad ku jirtee aad iyo aad aan soo dhawaya xasalugu haye caawa ayaad salaan gaadhsiinaysaa caawa waxaan salaamaya horta ugu horey labadeeda waalid waayahay hooyadii sacaade xasan aabaha saal cusmaan haye waxaan salaamaya walaalahay oo dhan dhammaanyo anoo kala qaadqaadi karin haye milkayga haye waxaan kaloo salaamaya odayga xaajigeeda yaaquub cabdi gabadheeda curad iglan haye dumaashayaasha iyo sadoxyaasha salaamaya gidi haye ood mahadsan tahay gacalkii iyo dhammaanba asxaabtii ayaa gabadhaasi ay salaan soo gaadhsiisay weli fari kama qodno xubintii u horreysay baynu ku jirnaa ee dalabaadka telefishinka caalamiga ee jamhuuriyadda jabuuti warqaddan ayaa waxay ka timiday nasteexo cawleed muuse gabadhaasi waxay jeceshahay oo ay si weyn u salaamaysaa aabbaheed oo ka tirsan ciidanka qalabka sida hiil walaal soomaaliya beledweyn ayuu joogaa bay tiri aabbo cawleed muusa ayaa salaamaya iyo ciidamada halkaasi la jooga nasteexa waxaa kaloo ay tiri waxaa salaamaya hooyadeeda qaaliga ah mako daahiroo jabuuti joogta iyo dhammaan walaalaha iyo asxaabteeda salaan ayaan kuusoo diraya nasteexo nasteexa cawleed muuse oo iyadu ka mid ah dadka caawa barnaamij ka faa'idaysanaya alo asalaamu calaykum soo dhawo walaal waa tuma magacaaga noo sheegay halkaad joogto caashow ka soo hadlaysa yaalkahalkee balbala waayahay barnaamijkiibaad ku jirtaa caawayaad jeceshaa inaad salaanto caashay waxaa salaamaya horta madaxweynaha dalka iyo marwadiisa haye waxaan kaloo ku xogsiinayaa hooyaday haye aabahay haye walaalahay waayahay anoo si gaara u salaamaya wiilka edadooda ahee daarxanaan ku dhashay ibraahim haye anoo salaamaya edadaya holland joogta waayahay edada caawa axmed micaad anigoo salaamaya labadeeda hablood haye inaafsiyaashay haye edooyinka waxay dhaleen gebi jaarkayga iyo jiiraankayga waayahay saaxiibadda nasteexo anoo iloobi karayn xasan bubu adigana waa ku salaamayaade waayahay waa mahadsan tahay anaguna adiga ayaan ku salaamaynaa waa tahay heestii ugu horreysay baan jecelahay asxaabta farsamadu in ay isoo tebiyaan heesta waxaa la yidhahdaa jacaylku waa barbardhac
bartii kale uu ka sii dheereeyey waa hees gabadha qaadaysay aad ay u jilacsan tahay oo ay soo jiidan doonto daawadayaasha xulkii ugu horreeya caawa weeyaane daawasho wanaagsan kiil shaama. Salaam bay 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 tidi baabuur kara hani hay baruureen intii hore in wada joogli kulli ayaada wax badan malaha in way isku ximaayeen waa jacayl baa laga yaabaa in waxay ka tarjumaysaa gabadha kiin jaamac kulli dadka in isla baxa ama isla socda intuu kula jooga qofku hadii in dib kugu hayo marka dambe ayuu jacayl ku soo baxayo in waa taasi tiri baabuur kara markii horaad ka faa'iideysan lahayd si kastaba noqotee daawadayaasha xubintii horeysay heestaasi ayaan u doorbiday waxaana jecelahay dadku in kulli inay iska dhex arkaan qaar badan oo na daawanaya habeenkani caawa ah barbardhac ciyaarta weeyaan ayaan ku bilaabay laakiin codka ka dambeeya codkaasi muxuu noqon doonaa kulley af ka dambeeya baaiba horey loo yidhiye markan yaa imi kara salaamihii iyo todobaadkan alo asalaamu calaykum calaykum asalaam waya soo dhowo telefoonka ayaan qaabilayaa iminka waa kuma ninkaasi waa aniga ayaa la yiisu la yidhahdo haye ayaan le waa
waxaan ka soo hadlayaa demirjoog waan ka soo hadlayaa. Waa yahay demirjoog haye, yaa salaam caawa. Waxaan salaamayaa ciidamada Hiil walaal. Haye. Ciidamada Hiil walaal oo dhan baan salaamayaa. Waa yahay. Marka dambena hooyada iyo aabbahay baan salaamayaa. Haye. Marka kalena waan salaamayaa Nuur Dheere nin la yidhaahdaan salaamayaa oo demirjoog ku caana. Haye. Nuur Dheere. Waa yahay. Oo waxaan salaamayaa Naaji baan salaamayaa dhammaan turay demirjoog oo dhan baan salaami. Haye. adigana waa ku salaamayaa Xasan Buubu. Waad mahadsan tahay, waan kaa guddoomay demirjoog. Reer Jabuuti oo dhanna waan salaamayaa, Karsteedna waan salaamayaa. Waa yahay. Waa kaa dahambaryaan ku soo jeedinayaa. Waad mahadsan tahay demirjoogna nagu salaantaadina way martay. Oo hagaag qayb kale ayaa aan jecelnahay iminka inaan uga wareegno daawadayaasha iyada oo ay dhambaaladu. Alo. Alo, hadka telefoonka ayaan suduba gelinaya caawa dadka ayaan u faaideynayaa. Asalaamu calaykum. abtiyo salaam calaykum. Yaf magacaaba lagu dhahaa? Degan baa la yidhahdaa. Degan yaf salaam isa caawa. waxaan salaamayaa aabbahay. Haye. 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 waad mahadsan tahay waan kaa guddoomay degan gabadhaasi dhalinta yar ayaa salaantaydii ayna soo gaadhsiisay. Alo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, soo dhowo, waa tuma? waa Shakuura Xaamil cilmi oo ku soo hadlaysa Barwaaqo. Wow, haye Shakuura, ayaad salaami caawa? waxaan salaamayaa horta waalidkii waan salaamayaa. Macadsikii Kayaad iyo Xaamil cilmi. Haye. waxaan ku xigsiinayaa Habreerahay. waa yahay. Fadxiyaa. Rooda. waa yahay. Nusra. iyo Khadra. haye. mucayid baan salaamayaa. waa yahay. muumin Casiye. haye. abtiyaashi baan ka xigsiinayaa. maxamed iyo cabdi. wixii muuqa iyo muuqaalka iyo garabyo dhanba. haye. marka adigana waan ku salaamayaa. aad baan kaaga guddoonay, waad mahadsan tahay. Khadra Marshaal oo ka tirsan shaqaalaha xafiiska district prefecture-ka ayaa aan halka ka salaamayna, iyaduna sii salaamaysaa prefiga Muuse Aadan Miigel iyo xaaskiisa Aamina iyo golaha maamul khaasatan abaytanii guddoomiye ku-xigeenka Daa'uud Siciid Galdoon iyo waxaa kaloo salaan usoo tabisay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xaajiyadda murwada koowaad Khadra Maxamuud Xayid. Khadra Marshaal, salaan qaali ah oo qalbiga kasoo gooday baan kuusoo diraynaa barnaamijkana. Caawa, waxaan filayaa in aad nala socoto. waa yahay telefoonadii ayaan mar kale u yeedhaya. asalaamu calaykum. magacaa waa kuma? Abubakar. Abubakar, haye, ya salaami Abubakar, adna caawa? waxaan salaamayaa mucayid Duudu Balal Gashaa. haye, Duudu Balal, haye. Duudu Balal, abowey oo kale. haye. Aabe Maxamuud baan salaamayaa. haye. Abtiyaad baan salaamayaa. adigaan salaamayaa. haye. waad mahadsan tahay yarka dhalinyartuna caawa way ka faa'iidaysanayaan, waayo waxaa laga yaabaa in vacons la galay waqtigan oo kale way soo jeedaan. alo, asalaamu calaykum. waalaykum salaam. walaal waa tuma? sumeeya oo kasoo hadlaysa? waxdaba. wax la daaba kusoo dhowo barnaamijka caawa. yaa salaamaysa sumeeya? haye. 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 waa mahadsan tahay, waan kaa guddoonay. anaguna waxaan leenahay hambalyo degmada Cali Cadde ayaa dhambaalkani halkan ku qoran uu ka yimiday suprefiga degmadaasi Shabcaan Daahir Muuse oo jecel in xukuumadda cusub hambalyo uu diro. waxaana uu leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda marwada koowaad xasan ow salaan iga gaarsiiye abeenkina caawa. waxaa kale oo intaasi uu ku daray isaga iyo marwadiisa Sucaad Baawe ay leeyihiin aan soo dhoweyno wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Siciid Nuux Xasan iyo wasiirka cusub ee caafimaadka iyo gabadha cusub ee wasiiradda Ulufa Ismaaciil Cabdo ee istaagarsiga loosoo magacaabay. dhammaan golaha xukuumadda dhanna hambalyo ayaan u tabinaynaa iyo annaga u rajeynaynaa howlgal wanaagsan. Shabcaan Daahir Muuse ku hadlaya magaca afkii reer Cali Cadde degmadaasi Geestiir iyo Casaamo oo dhambaalkaasi uu naga soo gaadhay habeenkani caawa. intaasi kadibna waxa uu salaamay waxa weeyaan gacalkii sida u dhan yihiin iyo prefiga gobolkaasi Cali Sabiix Muuse Aadan Miigani iyo xaajiyadiisa
marwo amina markan iyo iminkana aan u yeero leenka telefoonka khadka kale ee aan soo dhaweynayno oo aan rajaynayo caawa telefoono badan inay ka faa'iideystaan assalaamu alaykum halo alaykum salaam wa kuma nikaas wa kuma waliban aadna migal hay halka joogta libanow holol ha iyad jacayshay caawa adoo holol joogayna filanto waxa salaamaya hooyaday iyo aabahay hay abaayo maryamo jooga migal waliya la yiraahdo haye ayaa salaamaya haye waxaan salaamayaa koroneelkayga maxamed jaamac qayaad oo maryamo isaguna jooga maanta ayaa salaamaya haye anigoo askariya oo holol jooga caruurta oo afar ayaan salaamaya haye islaanteedoo la yihahdo ubax cumar ciga salaamaya iyadana wayahay weyday cali sabiix ku sugan ayaa salaamaya waxaan salaamayaa subri feego holol baan salaamayaa maadi aada shirwac wayahay adigan xasan waa ku salaamaya anoo adicadda markii hore kamid ah oo holol shaanash matelay hay oo holol shaanashaan matelay wayahay waan wada salaamayaa saxaabta ila soo wada joogi jirtay axmed buudis ragga kameranayada waan wada salaamayaa waayahay inkastoo kaabadu aad ay u xumayd oo markii sharoonshka la joogay ay ka cabsoon jireen shaqaalooyina qaarkood dul maraan waxaad igu salaantaa cabdiraxmaan yaxye goobdoon igu salaan asxaabta igula salaan waan wada salaamaya anigana goobdoon waxa uu ahaa ninka anba waan ka mid ahaa shaqaalaha qaybtii hore ayaan kala soo shaqeeyay shaloonshka goobdoon baa ugu qalbi weynaa oo ncam isaga ayaa mari jiray kaabada dusheeda marka habeenkii la joogo waad garatay goobdoon nin qaaliya weyaan farsamayaqaan goobdoon iminkaba cameraman waxaa kale oad igu salaantaa farxaan qare iyo ciidamada halkaa joogaba waa nigu wada salaamay farxaan iyo wixii xeradii la wada joogta madax sheefafkayga waa nigu wada salaamay waa tahay waad mahadsan tahay aad baan ku salaamayaa asxaabta reer holol iyaga laftarkoogu hambalyo ayaan u dirayaa iyo inta barnaamijka ku xidhan ee dabcan iyagu hawada naga daawada iyo markan iyo iminkana kioska doora ku yaala marka la sii marayo maryan cabdi iille oo salaamaysa asxaabteeda macaamiisheeda waxay soo dhaweynaysaa ay leedahay hambalyaan u diraya waalidiinteeda iyo ehelkeega iyo qaraabadeeda meel kastoo ay ku sugan yihiin maryan cabdi itle kios dokali waad salaaman tahay maryan markana codka labaad ean ka saqarinay tolow muxuu noqoni doonaa hore baanu idhay kiin jaamacma soo qaatay codka labaad oo ay dad badan la soo weydiisteen tolow muxuu noqon doonaa waad idi qariye bayla arka dadaalkaaga
tiray ya ku soo tiray tabib kayga layma soo dirin isagoo waan soo jeedo yaa ku soo diray malaxaaski kala tagen balgaya waxa uu ka mid talaya qof kaliya guriga gala salbateer ama xaaski ay sir direen oo gabadhu ay ka tiri baraf ma haysin ama sheekaynkaas aan baan ku taakuleenaya ku gargaaraya sida in matalada la yaab kale anshax uu dhigayo horta yaa ku soo diray marka in kulliiba qofkan markuu ku yimaado qof aanad garanayn uu kiraado waan ku gargaaraya waxaynkaasiya ama dhar baan ku meeri ama daaradan kuma saxaya in waxay ka turjumaysaa laga foojinaado la iska ilaaliyo horta ayaa ku soo daray la yiraahdo bilowaba laga dambeeyaa waxa jiidiba ka dambeysaa ma islaantaadi si kastaba ha noqotee foojignaantu iyo in loo fiirsado wax intaa waxa fili ka fiirsaa la yiriye way wanaagsan tahay aad buu maadsan yahay fanaanka anshax iyo gabadhaasi la qaadaysay heestaasi la yaab kale yaa ku soo daray intaasaan ku dhaafi doonaa weli fari kama qodo macad cadda qaybo kale iyo heese kale aad u la yaab badan caawaan idinku talagalay in mabsuud barnaamijka aad ka noqotaan halo asalaamu calaykum waa kuma waa Cali Jamac Xuseenow kor codka u qaado ayaa jecesha inaad filanta caawaad oo jooga halkee anoo joogo juuti gaar ahaan siti holan haye wallaahi waxaan salaamayaa maanta waata awnada ku salaamayaa haye kale waxaan salaamayaa hooyaday xawshaq geli iyo walaalahay haye iyo curadeena khadar Cali Jamac iyo waxaan salaamayaa dhammaan ciyaalka abtiga u yahay iyo waxaan salaamayaa kala asxaabteeda jaamacadda haye waakaad wallahi habee wanaagsan baan idin dhamaantiin waad mahadsantahay aniguna habee wanaagsan baan ku leenahay waxaan fursada kale siinaynaa daawadayaasha kale ee iyaguna khadka loogu jira ee caawa jecel in barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan alo alo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam walaal soo dhowow waan dhow yahay waa yahay magacaa walaal caawa cabdu cusmaan oo joogta halkee sheekh muuse oo salaamays caawa waxaan salaamayaa ummadda nebi maxamed meel kastay joogto waa yahay waxaan salaamayaa walaalahay dhammaan cabdirasaaq sahiima haya haye carafo xasan cabdow caruurtoodaan salaamayaa haye odagaygaan salaamayaa waa yahay caruurtaydaan salaamayaa cawaan salaamayaa anas mucaad iyo maqsira waa yahay jaarkaygaan salaamayaa way tahay waxaan salaamayaa madaxweynaha waa yahay hooridiisa waxaan salaamayaa dhammaan wixii magaca iyo muuqaal garanaya waa yahay adigana waan ku salaamayaa walaal waa yahay waad mahadsan tahay annaguna hambalyo ayaan ku leenahay dhammaan waxaa dhambaalkani noo soo diray shaqaalaha hay-adda odabik la yidhaahdo hay-addaasi waxaa madax ka ahaan jirtay ulufa ismaaciil cabdo oo iminka loo magacaabay jagada wasiiradda istaageersiga qaranka
waxaan ay leeyihiin wasiirada hambalyo iyo bogaadin xilka ee baa kugu garab galo ulufa marwo ulufa oo waliba dadweyne aad u tira badan ay halkani aan uga soo duceynayaan oo ay salaamayaan anaguna waxaan leenahay madame la ministre hambalyo ee jagada lagu magacaabay waayahay waxa iyadana kadib markii ay noqotay wasiirad xilkii hore ay u hayn jirtay agaasimihii ku bedelay oo loo magacaabay maanta shirka golaha wasiirada agaasimaha guud ee hay-addaasi oo the big ee hanti dhowrka iyo warshadaynta iyo fikirka hay-adda lagu soo koobo oo the big waxa agaasimo guud si rasmi ah loogu magacaabay waxa weeyaan axmed maxamed cusmaan oo hore u ahaan jiray adjuwaangii halkaasi kadibna waxaan leenahay ninkaasi howlkarka ah mudane axmed maxamed cusmaan hambalyo iyo bogaadina munaasabada dib lagu soo doortay ama jagadaasi agaasimaha guud ee hay-addaasi oo the big markii ulufa ay ka baxday noqotay wasiirad isaga ayaa khadka soo galay oo loo magacaabay agaasimaha guud shaqaalaha iyo dhammaanba asxaab badan ayaa salaan kal iyo laba iyo hambalyo usoo jeedinaysa mudane axmed maxamed cusmaan agaasimaha guud ee hay-addaasi oo the big la yidhaahdo ee shaaratoon ku agtaalla waayahay aan soo dhaweeyo markana asxaab aad u tiro badan oo iyagoo halkani jecel in ay ka tahniyadaan dad badan waa xerta aadan sheekh aadan ramaale oo dir dhabay ku sugan axmed yaasiin iyo sheekh maxamuud iyo sheekh cabdi iyo asxaab aad u tiro badan ayaa waxa aan leenahay salaan korkiina ahaato salaan wanaagsan baan idiin soo dirayaa iyo allaale muuse shaanqa oo ka tirsan allaale dawanle ayaa u gala dawanle reer dawanle oo barnaamijka inta badan ku xidhan waayahay allaale muuse iyo xajiidiisa ama islaantiisa nimca iyo ubadkiisaba salaan ayaan hawada u marinayaa iyadoo weliba idil aabadid xildiid oo barnaamijka inta badan halkaasi nagala socotay iyo wadigeyga iyo ubadkeegana dawanle aan ka salaamayno asxaabtii reer dawanle ee halkaasi joogtay ayaa dhammaantoodan leenahay xagaagii waa soo gale waa laydin soo mari doonaa kulli waxaa laga yaabaa in wakhti fiican ay ku soo beegantay oo la isku salaamo waayo xagaabax ayaa jira waxaa barnaamijkana aan rajaynayaa dadku inay isu hambaleeyaan aan markana soo qabto warqadaha kale intaan u gelin cod kale maxay inooga baxay oon ku nasanno habeenkani caawa ah dadweyne fara badan ayaana soo weydiistay heesta raganimo ii dhiib iga dhow iyo ii dheh ee ay ku farayaraysatay gabadha qaaliga ah fanaanada la hubo aamino faarax oo horey u qaaday gaadhiga ninkii wada yaqaana haloo daayo iyo heese kale oo dhaxalgala aamina waa dadkii hore waa fanaaniintii hore qaaliga ahayd waxay qaadana lagama daba hadlo raganimo ba siday u qaaday seyla eega waa yaab waa hees jacayl oo aad u la yaab badan aamina Somebody.
salaam hadna ma igu faantaan kuur samaad ee ogeysiis ma bixisaa codka la yaab kale abuu aan ka qoraan hambalyeenana iyo fanaanada ku laqaysay aamina faarax hoose la yaab leh ee luuqdeedii macaaneyd halkaas iyadoo kasoo tabisay heestaasi oo ah heesaha hirgalay ka mid ah caawana ee xasuus badan lagu reebi doontaa oo dadweynaha qaarkood aynu soo weydiisteen laynka telefoonka aan u yeedho mar kale asalaamu calaykum halo halo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam walaal waa tuma soo dhowow casan cilmi axmed waw magacaa baa lagu dhaha waaw malkheyr gowaad siciid kaartisiis waaw kaartisiis ku soo dhowo barnaamijka caawayaan salaamaysaa oo saanfiilkan jooga waa yahay aga caawa waxaan ka salaamayaa xaajigayga ibraahim xasan guleed haye labadeeda ciyaal mucaad ibraahim iyo siciida ibraahim waa yahay dhammaan ee cusmaan cali oo dhararaabtayaasha meel kastay joogaan dalkiyo dibadba dikhil reer dikhil sida u dhayiin oo dhammaan salaamayaa waa yahay jaarkayga reer saanfiil oo dhan salaamayaa waa yahay adigana waa ku salaamayaa xasan waa yahay adiga xaggaaga waa mahadsantahay aye yaa kale madaxweynaha ayaga jamhuuriyaddana waa salaamayaa ismaaciil cumar geele marwadiisa koowaad waa yahay xaaji khadre maxamuud xayd wataa aye waa kaada dumaashiyaasha ilma xasan guleed meel kastay joogaan reer gacalka waa salaamayaa waa sidaa weyn aye waa kaada inakayga adiga ku salaamaya gaar ahaan oo kuu dhiibi waa yahay soo tebi waa ku salaamayaa waa yaabtiyo annaguna hambalyaan ku leenahay yaa kale salaam waa hagaag wiilkeegii iyadoo gabadhaas umal khayr ka soo hesha xaafadda lixaad hambalyo ayaan leenahay waa tahay kaartisiis hadii hadal qaaday xaafaddaasi waxaan salaamayaa reer cali nuur khaasatan waxa weeyaan sabiida axmed iyo ciyaalkeega waa fawziya ubax cawo iyo xaasaskooga iyo wiilo iyo waxa weyaan cigaal iyo farxaan iyo xaaskiisa iyo cusmaan oo awowo loo yaqaano oo ka tirsan ciidamada booliska dhammaan iyaga iyo caruurtoodaba waxaan leeyahay xaafadda lixaad saanfiilka waad salaaman tihiin hambalyo markana aan u yeedho alo asalaamu calaykum alo asalaamu calaykum waa tuma walaal
وأني والله وهي بس كريه كارتيسيس ما كسرت له. واو كارتيسيس عاوز ده بقى يا سلام عاوة. وحن سلام يا أديك أنا أتوك سلام يا حسن أو. وما صنت هاي هي. حكومة عصبة سلام. هاي. وحن سلام يا وسيل كين عافية ماتك. هاي. أحمد هوب لعبد الله. واي هاي. دمام وحن سلام يا شق برفور. سيد ودين هنا دم بانو كلا قاد قادي. هاي. سدح لي ذا أولادنا سلام يا. هاي. كبرنا ذا يهو قالي عن سلام يا. هاي. برواق قالن شو. واي تاي. labada idu wiil ma salaamaya hamse idris keele abdi idris keele waayahay jaarkayga jiiraankayga salaamaya waayahay waa kaadi madaxweynaha dalka iyo maruudiisana waa salaamaya waayahay wad ma santahay in wasiirada cusub dad badan ayaa hambalyo u diraya ku haato shaqaalaha ama shicibka kale waxa kamida wasiirka caafimaadka dr ahmed roble abdulle wasalaan iyo hambalyo u diraya waa faisal xasan xaga boon ide ayaa loo yaqaanaa shaqaalaha ee dhaqtarka cali sabiix ayaa ka mid yahay magacii ama shaqaalihii afka afkoogaano ku hadlay bulshada shaqaalaha dhaqtarkaasi cali sabiix een waxaan hambalyo u soo tumiinaynaa bulay boon ide wasiirka cusub aan soo dhaweynayno xilkan aan ugu duceynayno eba ku garab galo wasiirka cusub ee caafimaadka dr ahmed roble abdulle boon ide faisal xasan xaga ah oo ku hadlaya magacii shaqaalaha dhaqtarka cali sabiix ee absiye iyo een dhamaan shicibka reer cali sabiix oo leh soo dhawow mudane wasiirka cusub ee caafimaadka waxa kale oo dhanbaal hambalya soo diray xulka toddobaadkii salaamaha warqadaas lagu bilaabay waxa weeyaan suprefega cusub ee degmada mulud mudane abdalla roble dabar abdalla roble isagoo ku hadlay magaciisa gaarka ah iyo magaca shicibka degmada mulud waxa uu hambalyo kal iyo laba u diray madaxweynaha jamhuuriyadda president ismaaciil cumar galiye marwada koobaad khadra maxamuud xayid kadib toddobaadkii aan soo dhaafnay markii xilka cusub ee wasiirka arrimaha gudaha loo soo magacaabay ayaa waxa uu leeyahay waxaan hambalyo u diraya waa suprefega cusub ee abdalla roble dabar oo uu leeyahay salaanna iyo hambalyaba iga gudoomo wasiirka cusub ee arrimaha gudaha mudane saciid nuux xasan oo xilkaasi ee uga barayo in uu Ilaahay ku garab galo ku guuleysto hawshaasi lagu magacaabay waana mid aan uga mahadcelinayno ayaa u leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda suprefega mulud waxa uu ku faraxsan yahay magacaabida wasaaraddaasi arrimaha gudaha mudane saciid nuux xasan wasiirka cusub oo uu leeyahay hambalyo hambalyo sidoo kale dhammaan golaha xukuumadda oo dhan ayaa tahniyad iyo hambalyaba u soo diray mudane cabdalla roble dabar suprefega degmadaasi mulud oo aan leenahay adiga ayaan anaguna ku leenahay mudane suprefe hambalyo adigoo reer mulud madax u ah adiga iyo xaas kagab ah cabdalla roble dabar hambalyo salaantaadina wayna soo gaadhay hambalyo gaara ayaana wasiir saciid nuux xasan uu u soo diray isagoo jooga degmadaasi mulud way tahay warqadiiba warqada kale hanoo dhiibta dhambaalba dhambaalka kale hanoo sii dhiibe layki telefoonka qadar haddii aan ka yara neefiyo aan u yeedho qofka khadka noogu jira asalaamu calaykum alo waa soo dhaweynayaa waa ku muuxay la hadlaya waalaikum salaam asalaamu calaykum magacaa baa lagu dhahaa raadiya raadiya oo joogta bibile way yahay ka socoya salaami caawa waxaan salaamaya hooyadaya maay haye mucuuday maryam bulaxaan noorto way yahay ku dhaa inan carafo carafo haye carafo miran xaliimo haye salaami abe mucuuday abaan salaamaya haye awoogay adeerkay noorto faarax faarax jiro haye edaday milyoon haye adeerka saciid haye intaa salaama anaa ku salaama xisbuhu waa ma sa tahay warqadan kale waxay ka timid idris caateeye oo ka mid ah dad